kusoo dhawaada warka duurnimo calansida media. Fadlan hadii aan ugu cusubtay subscribe sarka meel ka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo isniin aan khudbad xasaasi ayno soo socda. Fadlan nala joog xog xasaasi ah beesha caalamka oo soo faragelisay dooda ka taagan guddiga doorashooyinka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dacwad ka dhannaha madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare Roble iyo mahadi guuleed loo gudbiyey. Warar la kulsoon yahay oo heshay calansida media ayaa sheegaysa in beesha caalamka ay madaxweynaha soomaaliya kala hadashay dooda ka taagan dhismaha guddiyada doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed. Mucaaradka ayaa dhowaan sheegay in guddiyada ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA, halka sidoo kalena uu muran ka taagan yahay in xubnaha Soomaaliland ay soo magacowday xukuumadda. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in beesha caalamka ay madaxweyne farmaajo ka dalbatay in guddiyada oo dhan ee qaranka iyo heer maamul goboleed laga saaro wixii ciidan iyo shaqaale dowladeed ah, isla markaasina si halkaasi heshiis loogu wada noqdo doorashada. Ilo wareedyo muhiim ah oo calansida media u sheegay in beesha caalamka ay dhowr qof oo ka calaamadaysan guddiyada farsamada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka qaranka iyo guddiyada doorashooyinka ee maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, halka kan Soomaaliland laga dalbaday in ay xaliso doodaha ku gadaaman iyadoo loo marayo waddo sharci ah, ayaa lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu u sheegay beesha caalamka inaysan jirin ciidan ku jira guddiyadaasi, isla markaasina Farmaajo uu dafiray. Xubno ka mid ah filaha Soomaaliya oo aan la hadalnay, isla markaasina aan weydiinay arrintani, ayaa sheegaya in dalkani uu yahay dal madax bannaan oo xor ah, isla markaasina aan waxba loo yeerin, taas oo keeni karta in ay diidaan dalabka mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka. Wasiirka arrimaha gudaha Jeneraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in guddiyada ay yihiin sida loogu heshiiyey oo loo magacaabay, isla markaasina aan waxba laga bedeli doonin oo doorashada ay sidaasi ku dhacayso, ayuu yiri. Isla beesha caalamka ayaan ku jirnaa beesha caalamka oo loo qoray dacwad ka dhan ahay Farmaajo Roble iyo Fahad Yaasiin. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa warqad u qoray beesha caalamka isagoo dowladda dhexe ku eedeeyey inaysan qaab sharci ahay u marin magacaabista guddiyada doorashooyinka Soomaaliland. Waraaqadani waxay si toos ahay ugu socotaa qaramada midoobay iyo midowga Afrika, wuxuuna Cabdixaashi ku tilmaamay in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay hanaan sharciga baalmarsan u mareen magacaabista guddiyada aad loogu walaacay. Xubnaha mucaaradka ayaa aad ugu walaacsan guddiyada ay dowladda dhexe magacaawday ee doorashooyinka, waxaana lagu eedeeyey inay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda shaqaalaha madaxtooyada iyo sidoo kale taageerayaasha dowladda. Arrintaasi waxay keentay shaki laga qabo haddii ay guddigaasi qaban karaan doorasho loo wada siman yahay, waxaana jira walaac badan oo laga qabo in doorashada qabsoonto. Cabdixaashi oo ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, sidoo kale ku-xigeenka ra-iisul wasaare inay musuq maasuqeen xubnaha doorashada ee kasoo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliland, Cabdixaashi wuxuu si adag u diidan yahay in madaxweynaha, taliyaha NISA iyo ra-iisul wasaaraha ay farageliyaan doorashooyin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ka soo galaya gobollada waqooyi, wuxuuna sheegtay inuu yahay qofka ugu sarreeya ee ka socda, isla markaasina uu isaga xaq u leeyahay in ay soo magacaaban. Dhinaca kale, ambaasador Daahir Geelle laba sano ka hor ayaan dowladda Farmaajo ka diiday in mucaaradka aan ku tilmaamo. Musharax madaxweyne wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ambaasador Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay mar walba si aan wanaagsanayn ula dhaqanto siyaasiinta mucaaradka ahi. Ambaasador Daahir Geelle ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, waxa uu ku sheegay in markii uu ahaa wasiirka warfaafinta, taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ula yimaadaan in siyaasiyiinta mucaaradka uu ku tilmaamo kuwa xanaaqsan, uuna ka diiday balse haatan fariintaasi iyo mid ka xun ay u dhiibeen wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Cismaan Dube. Waxa uu yiri laba sano ka hor madaxweyne Farmaajo ayaa mucaaradka ku sifeeyey siyaasiyiinta xanaaqsan, anigoo wasiirka warfaafinta ahi ayaa taageerayaashiisu igu yimaadeen inaan hadalkaasi faafiyo, waana ka diiday. Haddana wasiirka cusub ee warfaafinta mudane Cismaan Dube ayaa loo soo dhiibay nuqulkii labaad, wuxuuna hadalkiisa ugu horreeyey ee uu fagaare ka yiraahdo ku sifeeyey mucaaradka siyaasiyiinta waalan, talow nuqulka saddexaad muxuu noqon doonaa, yaase loo soo dhiibi doonaa? Udub dhexaadka madaxweynenimadu waa dhaqan iyo dhaqan suuban, ayuu yiri wasiirka hore warfaafinta.
xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo yareeyay awooddii taliyaha militariga iyo ciidamada gorgor oo la hoos geeyay taliyo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddooyinkii u dambeeyay ku howlanaa isku shaandaynta ciidamada xoogga dalka xilliga kala guurka ah ayaa hoos u dhigay awoodda taliyihii ciidamada xoogga dalka Jeneraal Oodhaawo Yuusuf Raage. Xogta ay heshay calan sida media ayaa sheegaysa in madaxweyne farmaajo uu maamulka ciidamada kumandooska gorgor ka wareejiyay taliya Oodhaawo isagoo hoos geeyay inay si toos ah ugu amar qaataan taliyaha ciidamada dhulka ee uu dhowaan magacaabay Jeneraal Maxamed Tahaliil Biixi. Taliye Biixi oo aan la shaacin xilligii xilka loo magacaabay ayaa taliska ciidamada xoogga dalka ku soo galay isku shaadheyn kooban oo madaxweynaha sameeyay, taas oo warbaahinta dowladda ay keliya baahisay. Xafladdii uu xilka kula wareegayay 24-kii Oktoobar 2020-ka wuxuuna taliyaha ku heeb yahay madaxweyne farmaajo. Lama oga ujeedada xilligani awoodda dheeraadka ahi loo siiyey taliyaha ciidamada dhulka isla markaana loo hoos geeyay ciidamada xoogga dalka ee ugu wanaagsan militariga oo ay tababartay dowladda Turkiga, laakiin waxaa laga cabsi qabaa inuu qayb ka yahay qorshaha uu madaxweyne farmaajo ka damacsan yahay ciidamada xilliga doorashada. Isla markaasina waxaa macquul ahay maadaama nin qaraabadiisa u dhiibay ciidamada gorgor iyo taliyihii ciidamada xoogga dalka uu awooddii laga yareeyay in halkaasi doorashada uu boobo amaba halkaasi afgembi uu ku qabsado. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa taliyihii hawiya ka qaaday awoodda isla markaasina u dhiibayna adeerkiisa. Tani ayaa keentay walaac xoogan oo ku saabsan doorashada, isla markaasina lama oga mucaaradka wixii ay ka dhihi doonaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha Tigreega oo war ka soo saaray weerarkii Asmara kuna dhawaaqay arrin kale oo cabsi leh, hogaamiyaha gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya ayaa axaddii shalay ahayd xaqiijiyay in ciidamadiisu ay gantaalo ku garaaceen caasimadda Eritrea ee Asmara, wuxuuna ku hanjabay weeraro dheeraad ahay isaga oo yiri, waxaan qaadi doonaa bartilmaameed kasta oo militari oo sharci ahay, waana duqeyn doonaa, ayuu yiri. Madaxweynaha gobolka Tigrey Kebre Mikhail ayaa sheegay in degantaal ee sabdidii lagu duqeeyay Asmara, laakiin waxa uu sheegay inay tahay magaalada keliya ee Eritrea ee ay beegsadeen. Hadalkaasi ayaa xaqiijiyay inuu sii kordhay khilaafkii u dhexeeyay labada dal ee dariska ah ee Afrika, maadaama dagaalkii gobolka Tigrey uu ka tallaabay xuduudda. Saddex gantaal ayaa sabtidii lagu tuuray Asmara sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed saacado kadib markii uu maamulka gobolka Tigrey uu ka digay weeraro ka dhanahay Eritrea. Hogaamiyaha ismaamulka Tigrey ayaa ku eedeeyay dowladda Eritrea inay xadka Itoobiya u dirtay ciidamo si ay u taageerto ra'iisul wasaare Abiy Axmed Hase yeeshee eedeyntaasi waxaa beeniyay Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Osman Saalex Muhammad oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in aysan qayb ka ahayn colaadda Itoobiya, lama oga khasaaraha ka dhashay saddexda gantaal ee lagu weeraray caasimadda Eritrea ee Asmara. Goor hore oo sabtidii ahayd, xoogaga TPLF ee gobolka Tigrey ayaa sheegay in ay madaafiic ku garaaceen laba eraboor oo ku yaala gobolka amxaarada ee Itoobiya. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada ku dhimatay dagaalka ka socda Itoobiya, balse qaramada midoobay ayaa sheegtay in dad ka badan 14,000 oo ka cararay dagaalka ee ka socda gobolka Tigrey ay ka tallaabeen xadka Itoobiya la wadaaga Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaal xooggan ayaa weli ka sii qarxay shalgelinkii dambe. Dhinaca kale, madaxweyne Trump oo qirtay in lagu guuleystay, madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump ayaa u muuqda inuu qiray markii ugu horreysay in ninka la tartamaya ee dimuqraadiga John Biden uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada Mareykanka, laakiin wuxuu sidoo kale ku celiyay sheegashadiisii aan daliilka loo haynin ee ahaa inuu dhacay musuqmaasuq baxsan. Wuu guuleystay sababtoo ah doorashadii waa la dhacay, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka. Inkasta oo looga adkaaday doorashadii 3 November, Mr. Trump ilaa hadda wuu diiday inuu si fiican u qirto. Wuxuu ka bilaabay dacwado badan gobollada muhiimka ah, laakiin ma uusan keenin wax caddayn ah oo adkeynaysa sheegashadiisa ku aadan in ay dhacday khiyaano. Dadaaladiisii sharciga ahaa ilaa iyo hadda laguma guuleysan. Jimcihii, saraakiisha doorashada waxay sheegeen in codbixintu ay ahayd tan ugu amniga badan taariikhda Mareykanka, mana jirin wax caddayn ahi oo muujinaya in nidaamka codbixinta qaar laga tirtiray ama qaar la lumiyey ama la beddelay ama codadkii uu si xun wax u yeelay. Si kastaba ha noqotee, Mr. Trump wuxuu diiday inuu qirto guusha Mr. Biden ilaa iyo hadda, isla markaasina keliya markii uu ku soo qoray bogiisa rasmiga ah ee Twitterka.